dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta dhamaystirtay mid ka mid ah wadooyinka kala duwan ee laga hirgelinayay gudaha magaalada Burco taasi oo lagu magacaabo Cadaani Road waxaana intii ay socotay hawsha dhamaystirka wadadaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad waxaana warbixin dheeraad ah ka bixiyay wadadani iyo dhamaystirkeeda iyo faa'iidooyinka kala duwan ay u leedahay bulshada reer Burco waxaana hadaladiisii ka mid ahaa maanta bishu tahay 12 bishii 8 2014 waxaa halkan lagu dhamaystiri doonaa insha Allah wadadii aadka u qiimaha badneed ee Cadaan Road wadadaas dawladda hoose Burco ayaa fulinaysa waxaana ka mid tahay wadooyinka 12 kiiloomitir ee magaalada Burco laga dhisi doono waa wadadii ugu horeysay waxaan rajayn doonaa insha Allah inay noqoto wado muntafaca oo wado aad u ballaaran ballaarkeedu 16 mitir yahay oo ku taala suuqa commercialka Burco oo aan ugu talagalay inay noqoto wado aad iyo aad loogu intifaaco waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqoto mid lagu baraaro oo lagu reeyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriyo isna halkaasi hadal ka soo jeediyay ayaa waxa uu dawladda hoose ee degmada Burco iyo mas'uuliyiinteedaba u soo jeediyay amaan ballaaran oo ku wajahan waxqabadyada kala duwan ee hayaan bulshada reer Burco waxaan leeyahay reer Burco waxqabadka shacabka u tuma oo taageera haddaynu eegano oo wixii yaraa ku dhaqaaqlaysiinaaba jambiga la qabsado ama darafka la qabsado waynu isku habsaamaynaa Burco sidan ahaan mayso waxbaynu ka bedelaynaa Burco waxaynu isku dayaynaa inay hiigsato magaalooyinka kale ee dalka haddaynu eegno halkaas ka eegno in gudaarada isu soo fadhino waxba kordhi maayaan waxa leeyahay wax alla wixii suuragala ee Burco wax ku kordhinaya ama qurux u yeelaya ama horumar u keenaya waa lagu dhaqaaqaya reer Burco xildhibaan Cabdilaahi Xasan Nuur oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo isna halkaas hadal kooban ka soo jeeday ee bulshada reer Burco ku codsaday inay kala shaqeeyaan waxqabadka kala duwan ay ka wadaan gudaha magaalada Burco wali aan xoog saarno wadooyinka magaalada oo inagu yaraa dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa anagu wadooyin baanu idin dhisanaa wadooyinka wax badan baa markiiba baabiinaya 3 bilood bayna halmees hadaan biyaha lagu qubaya aan laga ilaalin qashinka laga ilaalin hadayna shacabka dhinacyada kaga soo ayna wadada ilaalin 2 bilood ina halmeeso wadada inaad nala ilaalisaan oo biyahan ustagale lagu qubayo laga ilaaliyo laamiyada waxa googooya ee markiiba cimri dedejiya waa biyahan ustagale lagu qubayo mid kamid ah odayaasha reer Burco isna halkaas ka hadlayay ayaa sheegay in koodayaal ahaan aad ku faraxsan yihiin waxqabadada kala duwan ee dawladda hoose ee degmada Burco ay ka wada gudaha magaalada Burco xarun ah guud ahaan gobolka Togdheer dadweynaha reer Burco ay sheegeen labada mas'uul ee gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha deegaankuba waa in la isbarbar taagaa qolada deegaanka oo iminka runtii aad iyo aad u dadaalaysa horumar badan ka qabanaysa magaalada haddaanu nahay shacabkii waxgaradkii iyo waayeelkiiba waanu taageersanahay waanu soo dhaweynaynaa isku soo wada xoriye waxa midooyinkii ugu dambeeyay bay soo tarayay waxqabado kala duwan isla markaasina ay dawladda hoose ee degmada Burco ay ka wada gudaha magaalada Burco waa Khalid Bakeyle shabakada caalamiga ee Ictiraaf News Burco.